kumanaan kamid ah taageerayaasha xisbiga midnimada iyo horumarka ee kulmiye ayaa saaka isugu soo baxay sidii ay u xaqiijin lahaayeen taageerada buuxda ay u hayaan musharaxa xisbiga kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici maanta oo ay ku beegnayd maalintii labaad ee ololaha uu u lahaa xisbiga midnimada iyo horumarka ee kulmiye ayaa kumanaan kan taageerayaasha ah ee saaka soo bandhigay cududo taageero oo ku leeyahay xisbiga kulmiye magaalada madaxda gobolka cagaaran ee Gabeley waxa ay socod ka soo bilaabeen dhinaca galbeed ee magaalada iyagoo socod ku dhex gaafureeyay shidadka waaweyn ee halbowlaha ah gudaha magaalada isla markaasina ku dhawaaqay halku dhagyo iyo ereyo ay ku taageersan yihiin musharaxa xisbiga midnimada iyo horumarka mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici mowjadahani taageerayaasha xisbiga midnimada iyo horumarka ee kulmiye oo saaka uu awood sheegashada ugu badnaa ku dhoolatustay xisbiyada mucaaradka ee kale socodkaasi dhoolatuska ahaa kadib waxa ay kumanaankani taageerayaasha isugu soo xoomeen isla markaasina ay isugu yimaadeen fagaaraha khayriyada magaalada Gabeley halkaas oo ay kala hadleen mas-uuliyiintii kala qaybgalay dabaaldega maalinkani walaalayaal aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida fiican ee aad u muujiseen mabdiyiinna iyo taageeradiinna xisbigiinna u haysaan waddanka waxa badan ka qabtay maanta waxaan hadalaa mabdiyiin taa waxaan fulayahay waxaan ahay dadweynaha faraha badan leh halkan jooga weliba dumarku maanta la garanayo waxay Gabeley tustay hiilka iyo hooga ay u hayso xisbiga kulmiye ay u muujiyeen taageerada musharaxooga Muuse Biixi Cabdi iyo ku xigeenka Cabdiraxmaan Saylici oo ay maanta fariin cad u dirayaan halka ay ka taagan yihiin xisbiga kulmiye oo ay taawaay muujiyeen waxaan inoo ballanaa 13-ka bisha aynu joognaa maalin weyn Gabeley fariin bay dirtay waxaa halkan ka muujiseen is Gabeley ay kulmiye tahay soo saamaha soo Gabeley kulmiye maaha walaalayaal dalka tartan baa ka jira xisbiyada tartamaya waa wada walaaladeen muwaadiniin reer Soomaaliland ka tartamaya saddexda murashaxo waa inoo sibeeyihiin ku kala dooran mayno qabiil ku kala dooran mayno wax ka hooseeya waxaynu ku kala dooranaynaa taariikh maxaa Biixi oo ismaabulco wuxuu ka ahaa Muuse Biixi hantidii qaranku u boobay maxamed Biixi oo isan ku joogay markii qaranka loo halgamayay waa inuu isweydiiya halkuu ku sugnaa yurubuu ku raaxaysanay ninka maraykan uga soo duulay inuu qarankiisa xoreeyo umad ma soo ag istaagi karo bulshaduna way kala garanaysaayadii kulmiye maadaama uu gobolka Gabeley wajahay hooyadii kulmiye waxaynu isku baraarujinaynaa inaynu u diyaar garowno maalinta codbixinta inaynu u diyaar garowno booliisku taageega inuu ictiraaf Soomaaliland u raadiyo wuxuu nasiib dheeraaday raggii walaalihii ay la soo halgamay inuu maanta u soo gudbo inuu musharax madaxweyne ka noqdo xisbiga kulmiye ee talaadalka haya wuxuu maanta nasiib u yeeshay inay reer Soomaaliland nasiibkooda ku aaminaan Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici waxaad maraka tihiin in Muuse Biixi uu u soo maray isagoo jooda waddanka Maraykanka oo inay yara inuu duurka u galay sababtuu duurka u galayna ay ahayd inuu Soomaaliland ay ku noolaato nabadda maanta aynu haysano iyo waxbarashada quruxda badan leh iyo nabadgelyada quruxda badan leh waxaynu maanta heegan ugu jirnaa in Soomaaliland oo dhan isku raacsan tahay inaynu masayrkeenna aynu ku aaminayno Muuse Biixi Cabdi oo aynu leenahay dalcadda reer Soomaaliland maanta ay ku jiraan halka uu fulayga fulaysaha ka sii saari kara darayaayo dee wadale hadduu cidi joogaysa anigaa joogi lahaa waxa iyaguna dabaaldegani shacabiga reer Gabeley kala qayb qaadanayay koox faneedka caanka ka ah geyga ay Soomaalidu degto ee xiddigaha geeska oo iyagu halkaasi ku soo bandhigay eese isugu jira guubaaba iyo weliba kuwa wadaniya iyo kuwa xisbiga midnimada iyo horumarka ee kulmiye
gesta kale magaalada xuduudada Soomaaliland Tago Jaale ayaa iyaduna waxa isugu soo baxay kumanaan ka tirsan taageerayaasha xisbiga kulmiye kuwaasi oo soo bandhigay sida ay u taageersan yihiin xisbiga midnimada iyo horumarka kulmiye iyaga oo sheegay in ay taageero heel iyo hooba la garab taagan yihiin xisbiga kulmiye maadaama uu ballanqaadyadiisii waqtigii hore ee 2010-kii uu ballanqaadyadii ololaha uu fuliyay bulshada reer Wajaale ballanqaadyadaasi oo ay ka mid ahaayeen biyagelinta magaalada Wajaale sidka weyn ee isku xidha Kalabeed ilaa Wajaale iyo waliba isbitaalka guud ee magaaladaasi waxaanay hoosta ka xariiqeen in ballanqaadyadii ka badan uu qabtay xisbiga kulmiye mas-uuliyiintii halkaasi taageerayaasha kala hadashay ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa saarin oo inaan miisaamin oo ninka waxina gashaday ee maalmihiyad ka ina difaaci aynaan ma taa u heelina taariikh yaraan meel maalintan ba kama soo wala khayriyada khayriyada ee soo shaqo daro tan oo ma tahay mid kusoo wa maxamed xasan sheekh maxamed maxamed suba muqal makalka caalamiga kelsan tv gobolka cagaaran ee gabeel